gudoomiyaha hey-ada maareynta musiibooyinka qaranka mudane maxmuud macalin cabdulleh ayaa maanta xarunta dhaci ada sodma wuxuu ka daafuray mashruuc xoojinaya isku xirka nidaamyada bixiya digniinaha aliswadareedka heer federaal iyo heer dowlad goboleed taas u maalgelinayo bangiga lacagta adduunka isagaoo soo dhexmarsiin doona mashruuca kasoo kabashada xasradaha soomaaliya s c r b mashruucan wuxuu si gaara u taageeraya eada sodma iyo wasaarada gargaarka iyo maareynta musiibooyinka maamulada hiirshabelle iyo koonfur galbeed waxaana ujeedka lagaleeya uu yahay in dhammaan nidaamyada bixiya diganiinaha khataraha halis wadareedka la isku xiro waxaana daafurka goobjoogka ah agaasimaha guud ee wasaarada maaliyada xukuumada federaalk soomaaliya bengiga lacagta adduunka madaha xafiiska io adda cuntada adduunka ee somaaliya w fb waxaana aalada zuomka uga soo qeyb galay wasiirka wasaarada gargaarka ioarenta masiibooyin koonfur galbeed iyo mas-uuliyiin ka socda hirshabelle shir gaara oo ay yeesheen dhinacyada waxa ay ku falanqeeyeen sidii loo bilaabi lahaa loona dardeergelin lahaa mashruucan maadaama haatan la guda galay roobka guga agaasimaha waaxda yareynta khataraha masiibooyinka he-adda maareynta sodma qadar sheekh maxamed nuur ayaa ka warbixiyey shirkan waxaa maanta xarunta sodma ka qabsoomay shir lagu daafurayey mashruuc muhim u ah arrimaha yareynta khataraha masiibooyinka mashruucaas oo ku aadan taageerahayana n xarunta digniinta haliswa bixinta digniinaha halis wadareedka oo yacnii isku xirahayana n heer federaal iyo heer dowlad goboleed labada dowlad goboleed ee hirshabeelle iyo dawlad goboleedka sodwassad e koonfur galbeed sistamyadooda sidii loo taabagelin lahaa oo loo kobcin lahaa looguna xeri lahaa midka federaalka ah ayuu n mashruucani uh, uh, ka shaqayn doonaa insha allah taageerada mashruucani uu bixin doono, doono ayaa waxaa ka uh, waha, uh, mid noqon uh, doonta bixinta digniinaha oo si baahsan labadaas dowlad gobolleed loogahaqabtiri doono laguna dhisi doono sistamka federaalka iyo sistamyada labada dowlad gobolleed waxaa shirkan maanta isugu yimid deeqbixiyaha

markaas hogaanka u haysa mashruucan iyo labada dowlad goboleed ee hirshabeelle iyo south west e hay-adahooda maareynta masiibooyinka oo wasaaradaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ah sidoo kale waxaa ka soo qayb galay hay-adda w f b oo ah hay-adda markaa fulinaysa daadihinaysa mashruucan e fududaynaysana sida uu u fuli lahaa sidaa darteed waxaa looga falanqooday sidii loo bilaabi lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan mashruuca si ay ugaga faa'iidaystaan xarumaha markaa bixiyo digniinaha halis wadareedka ee dhammaan heer federaal iyo heer dwlagoeed oo labada dowlad goboleed ee hirshabeele iyo soutweyst dia waa shirkadda ugu weyn ee bixisaa adeega korontada soomaaliya beko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan toddoba iyo tobanka degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekadda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah